sudah ada warga subax nima ala sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar kombel ka furta oo warka ugu dambeeyay waa subax nima sabiiya khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog guulo waaweyn ay gaareen ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya isla markaasina saldhigii aad waaweyn kala wareegay ciidamada al shabaab halkaasina xasuuq ba'an saraakiil ugu geystay ayaa waxaa la soo wariyay ururka danab inay halkaas guulo waaweyn ka gaareen ciidamada danab oo sheegay inay burburiyeen saldhig ay lahaayeen ururka al-shabaab saraakiil sarsarna halkaas kaga xasuuqeen kadib markii howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandooska ee danab ee xoogga dalka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo lafaha ragga oo u dhow magaalada kismaayo ayay gabi ahaanba ku burburiyeen saldhig kooxda al-shabaab ku lahaayeen halkaasi sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka federaalka soomaaliya oo halkaas guulo waaweyn ka gaaray waxay intaasi ku dareen inay khasaaro gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa ururka al-shabaab ee saldhiggaasi joogay gacantana ku dhigay saanad ciidan oo aad u fara badan isla markaasina jab xooggan halkaasi soo gaaray saanadda ciidanka ayaa aad u fara badnaa isla markaasina gebi ahaanba lagala wareegay ururka al-shabaab deegaanka ayaa ahaa xarun ay isaga kala gudbi jireen al-shabaab waxaana haatan fariisin ka dhigtay ciidamada xoogga dalka soomaaliya sida saraakiisha danab ay sheegeen howlgalka qorshaysnaa ee ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ee danab ayaa waxaa lagu dilay lix dagaalyahana sida uu sheegay taliyaha guddada 16aad ee kumaandooska danab ismaaciil cabdimaalik maalin isla markaasina guulo waaweyn ay ka gaareen ciidankayna xoogga dalka federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa kumaandooska ayaa gumaaday ciidamada al-shabaab isla markaasina fariisimo muhiim ahay kala wareegay iyo saanad ciidan ayuu yiri taliyaha. Si kastaba ha ahaatee guulahaasi ayaa waxaa usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale waqtiga la fasaxayo duulimaadyada diyaaradda jaadka Kenya oo la shaaciyey waxaa la fasaxi doonaa duulimaadyada diyaaradda jaadka ka keeni jirtay waddanka Kenya ee lasoo gaarsiin jiray gudaha Soomaaliya waxaana horey u saameeyey cabsi laga qabo xanuunka caabuqa 19 kaas oo kiisas laga diiwaangeliyey labada waddan ay cabsi ku abuurtay. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruud ku xirtay keenista qaadka ka imaanaya Kenya sida uu ku dhawaajiyey ama uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha ganacsiga qaadka Kenya. Shuruudda uu sheegay gudoomiyaha waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday canshuurta qaadka laga dhigay halkii kiilo in laga qaado $3 iyo bar halka markii hore laga qaadi jiray $1 oo keliya. Sidoo kalena ay ganacsatada u sheegeen inay kala fogaadaan si ay faafitaanka caabuqa 19 isaga ilaaliyaan, sidoo kale ay xirtaan gacmagashiga isla markaasina wejiga ay xirtaan sida uu sheegay gudoomiyaha. Gudoomiyaha wuxuu sheegay in labada dowladood ay heshiis ka gaareen arrintaasi qaadka walow aysan weli xukuumadda weli hadlin. Haddana golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa la sheegay inay shalay go'aan ka gaareen in la xayiro duulimaadyada caalamiga ah gaar ahaan diyaaradaha qaadka keena waxay saameyn ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka kuwaasi oo noloshooda ku dabaran jiray isla markaasina ilmahooda ku maarayn jiray. Boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaadka usoo shaqo taga isla markaasina ilmahooda ku biila, qaarkoodna jaamacado wax u bixiyo maadaama hooyooyinka iyo aabooyinka ay shaqadooda tahay qaad iibinta isla markaasina halkaasi faa'iido ay ka raadiyaan noloshooda ku dabaraan. Dhinaca kale maxay ka wada hadleen siihayaha wasiirka maaliyadda iyo madaxda IMF-ta iyo World Bank-i? Siihayaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan fogaan arag ahay la qaatay xubno ka tirsan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF-ta iyo World Bank-i, waxaana ay kaga wada hadleen saameynta caabuqa 19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan ay soo qaban qaabiyeen hay-adda IMF-ta iyo World Bank-i, waxaana sidoo kale ka qayb galay wasiirka maaliyadda ee qaaradda Afrika. Hase ahaatee waxa ugu badnaan xoogga lagu saaray sida ay qaaradda isaga kaashan lahayd ka hortagga saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha Afrika caabuqa 19. Waxa aan ka qayb galay shir ay wadajir u soo qaban qaabiyeen IMF iyo World Bank-i, isla markaasina ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda dalalka Afrika oo aan ka wada hadalnay sidii aan isaga kaashan lahayn saameynta uu qaaradda ku yeeshay xanuunka caabuqa 19, ayuu yiri siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii siihayaha wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa aan uga mahadcelinayay labada hay-adood sida ay had iyo jeer noo garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya amay u garab taagan tahay, ayuu yiri wasiir Beyle. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Beyle ayaa u mahadceliyay wasiiradii Afrika iyo labadaasi hay-adood. Madaxweyne farmaajo oo beenti ugu weyneed abid ku dhaqaaqay isla markaasina shan bil ka bacdi ah $1 aan siinin
المامتانا وسكو سو سوري كدي ماركي وريهي قرنكا او سوريي اما سوري قادها اها اي جيد دهور دقالكو كلنتي اسبتالك يلدريم او كبوغ دي مدحوين فرماجة ايا خو يدي اي ريركي وحي يره دي فرماجة وا اينو يمي سوري ايو نلقالي وا اينو بلان قادي المهان بهود او سهيدي ان او العكسي دوناسا اها تي هال دولار موساسي ان شامبل الكدي مدحوين فرماجة او ولي آنان بيحن لعاكتي او بلان قادي عرورتي يا حاسكي وري قال مدحوينا صومالي محمد عبد الله فرماجو يا مدشن بالاهكد بولي بحين لعق او كبلن قاري هو يدي يا عرور متانا اه او غيري سكد بو دشي وري يا عبد الناصر عبد الله قال او كثير سنا سور قاضي يا شور باهين تقرن كيس لما ركاسنا اسيغو سور قاضي جيد تهور كدن تي دقال الشباب يعيد من كدن هي اسلام ركاسنا مركي ودن تكدب اسبتال كم مقالد مقدش اللوغو دالي علم متانا اهي مرحوم عبد الناصر عبد الله قال يا افري طوان كي بشي اغوست سنة كي هور كو غيري ودن دقال اي الشباب كسو قادين عيدا كي اولا سعودي او كسوغنا دقمدا او دقلي اي قبل كشبه لده هوسي عرور تاني او متانا اه اياد دا شاي بشي مارس اي سانت كان اينا كو جرنا لابو كوني لاباتن كا وحانا لابي اتوان كي بشاسي اسبتال كي يل دريم كو بوقضي مدح وينها صومالي محمد عبد الله فرماجو اساقو والد كا اصو بلان قاضي انو كبحين دونا وحي قرش اهي لغو لي يهي سيدو كرانا او بيل جوك تا اهي ميل اصاري دونا عرور تاسي ايو هو يدود ما داما ابيه دلو قرن كا او شهيد اسلام مركاسي نو كو غير يود جيد دهور اي دقال كا تن ايو مالين تاسما اكن مدح وينها اي داد كي كتر سنا مدح تو يدا اي نو دحي يولي رجو ايان كا قمنا وحانا امن سن هاي انو مشغول يهي مالين ان هلي دونا وحي نلو بلان قاري ايي تري هاويني كتر سن قويسكي قعل oo la qariyay magaceeda sababo badan awgeeda maadaama filo Soomaaliya wax walba ka suurtoodo si kastaba ha ahaatee qoyskaasi iyo caruurtii oo ka geeriyooda wariyihii isla markaasina madaxweyne Farmaajo lugihiisa ku tagay iskuna soo sawiray una ballan qaaday ayaa gabi ahaanba hal dollar siinin qoyskaani ayaa markii gabadha ay u mushay waxaa lacag 3,000 oo dollar ah hore u siiyay ra'iisul wasaare Khayre oo aan isku soo sawirin si la mid ah madaxweynaha Farmaajo balse farmaajo ayaana ilaa hadda laga helin xitaa hal dollar oo dhaxal ka duleelo. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa markii uu maqlay oo kaliya 3,000 oo dollar u geeyay hase ahaatee madaxweynihii lugihiisa ku raadsaday, isku soo sawiray muuqaal soo duubay codkiisa ama afkiisa ku ballan qaaday ilmahani inuu korin doono isla markaasina aabahooda oo ku shahiiday jiid hore ee dagaalka ayaa ilaa iminka shan bilka bacdi hal dollar aan laga helin. Allah u naxariistay Cabdinaasir Cabdulla Gacal ayaa ka tirsanaa sawir qaadayaasha magaalada Muqdisho kuwa ugu xirfadda fiican, waxa uuna si lacag la'aan ah ugu shaqaynayay dowladda Soomaaliya oo markaasi u baahatay isla markaasina ciidamada ku dartay si uu jiid hore sawir ugu soo qaado. Hal sano kadib geeridii wariya Gacal waxaa weli dayacan qoyskiisii, waxaana dalbanayaan ama ay dalbanayaan in madaxweynaha uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa iyaga oo aaminsan inuu soo xasuusan doono mar ay ahaataba. Qoyska wariyaha ayaa hadda waxaa caawiyay wariyaasha magaalada Muqdisho qaarkood oo bil waliba isku dara min $10 kadibna siiya hooyada dhashay ilmaha wariya Gacal oo ku geeriyooday jiidda hore ee ciidamada qaranka asigoo sawiraya. Dhinaca kale, shirkii beesha mudulood oo warmurtiyeed xasaasiya laga soo saaray, haddii aan soo koobno, waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ee u socday beesha mudulood, kaasi oo maalmihii u dambeeyey socday iyada oo ay qayb ka ahaayeen dad miisaan culus ku leh dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, culimo, haween iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan dhalinyarada kama marnayn. Waxaana arrimaha shirkaasi diiradda lagu saaray oo ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad hor leh ka abuuray dalka xilli ay madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka ay ku kala dhaqaaqeen kala aragti duwanaanshaha arrintaasi. Madaxweyne Farmaajana uu eryay ra'iisul wasaare Khayre, shirkaasi oo shalay lasoo afmeeray ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, iyadoo ay beeshuna ka digtay ciidamo shisheeye oo xilligaani dalka lasoo geliyo. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn beesha uu ciidamo aan ka tirsanayn kuwa AMISOM lagu daadgureeyo gudaha dalka waqtigaane kala guurka ahi. Sidoo kale waxay meel adag iska taagtay muddo kordhin xilligaani ka dhacda dalka xilli uu socdo qorshe ay filo Soomaaliya ku rabto inay muddo koror si ugu sameyso madaxweyne Farmaajo. Beesha ayaa sii adkaysay go'aanka saamilayda ee ka dhanka ahi muddo kororsiga, kaasi oo dalka u horseedi kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntiina waxaa warmurtiyeedkaasi loogu baaqay madaxda dalka, kuwa maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi inay dhowraan dastuurka dalka, isla markaasina ka baaqsadaan jebinta shuruucda
dalka u yaala iyagoo u turaya bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dad ku dhintay xeebaha deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay khasaare ka dhashay roobab iyo dabeylo watay oo ku dhuftay xeebaha deegaanka Ras Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka kulumaysiga iyo khayraadka dowlad goboleedka Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa sheegay in dabeylahaasi ay ku dhinteen ilaa 9 ruux oo u badan kulumaysato. Waxa uu sheegay in roobka dabeylaha watay ay inta badan dhacaan wixii ka dambeeya marka la gaaro bisha 6aad ee sanadka, sidoo kalena ay ku burbureen doomyo kulumaysi oo aad u fara badan. Waxa uu ugu baaqay kulumaysatada ku nool deegaanada Jubbaland inay ka feejignaadaan dabeylaha ka dhacaya xeebaha, kuwaasoo uu sheegay inay waxyeelo kasoo gaari karto, isla markaasina dhimasho iyo waxyeelo badanba ay dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu juraa xilligii dabeylaha aad u cuslaayeen ay ka dhacaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 2 bilood ka hor ka digtay in dabeylo roobab wato aad u xooggan ay ka dhici doonaan xeebaha dalka Soomaaliya.